kuna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta lagu toogtay laba nin oo la sheegay inay faruxmeeyeen ama ay kufsadeen laba wiil oo yaryar dhacdadaas oo shalay ka dhacday magaalada Baydhabo. Labada wiil ee la faruxmeeyey ayaa la tilmaamay in midkood uu geeriyooday halka midka kalena la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Ragga falkan geystay ayaa lagu sheegay in mid ka mid a uu ka tirsanaa milatariga Soomaaliya qaybtiisa lixdanaad, halka midka kalena lagu sheegay inuu ahaa qof shacaba oo ku nool magaalada Baydhabo. arrintan ayaa waxa ay ka yaabisay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Baydhabo jooga, islamarkaana arrintan aad uga hadalhayay, waxaana go'aanka lagu toogtay gaari guddiga amniga ee Koonfur Galbeed. Sidan oo kale, waxaa magaalada Baydhabo bilo ka hor lagu faruxmeeyey wiil yarkaasi oo falkaasi isbitaal loo dhigay, sida la sheegay, isla markaana ay cadaalad weli aysan helin. Waxaa magaalada Baydhabo lagu toogtay laba ka mid ah dhalinyaro kufsatay caruur yaryaraa oo da'dooda lagu sheegay 10 ilaa 12 sano jir, oo la sheegay in midkood oo u dhuntay kufsiga ay u geysteen kuwan dagaalqabayaasha ee maanta maxkamadda magaalada Baydhabo ee ku toogatay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Labadan dhalinyarada ayaa la sheegay inay kufsadeen laba wiil oo sakiira ah, waxaana la sheegay sakiirada in da'dooda ay kala jireen 12 sano ilaa midka kalena uu jiray 10 sano, waxaana kufsigaasi u geeriyooday cunuga yar ee jiray 10 sano, waxaana wararka ay tilmaamayaan in maxkamadda gobolka Baay la saaray darajadeeda koowaad, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah maadaama labada caruur ay kufsadeen midkood uu dhintay. Waxaana sidoo kale la sheegay in waqti ay qaadatay maxkamadeentoodan waxayna sidoo kale ay dalbadeen ama abiil ay u qaateen maxkamadda sare ee gobolka Baay, taas oo ku xukuntay ugu dambeyntii in dil toogasho ah lagu fuliyo labadan dhageer qabe ee kufsaday caruurta yaryar. Waxaana la sheegay in hore ay u geysteen falal kale oo ay ku kufsadeen caruur fara badan oo ku dhaqan magaalada Baydhabo, kuwaasoo dhammaantood ah wiilal. Waxaana la sheegay in mar walba ay geysan jireen kufsiga wiilasha, waxaana maxkamadda maanta xukunkeeda ay ku fulisay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona la geeyey tiirka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fagaaraha lagu toogto kuwa dambiilayaasha ee dilalka geysta. Waxaana sawiradan laga soo qaaday markii ugu dambeysay oo la geynayay tiirka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Baay oo ka hadlay fagaaraha lagu toogtay nimankan kufsaday caruurta ayaa wuxuu sheegay in cid walbo kufsata caruur la toogan doono sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Baay. Guddoomiyaha oo sii hadlayay wuxuu tilmaamay in magaalada Baydhabo ay kusoo bateen falalka lagu kufsanaya caruurta wiilasha ah, kuwaas oo ay geysanayaan kooxo aan damiir lahayn oo ay ka mid yihiin kuwan maanta la toogtay, asoo islamarkaasi sheegay in aan cid garab siisan la helayn in qofkii kufsi geysta ha kufsado wiil ama gabar. Wuxuuna ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee gobolka Baay inay ka haraan qofka haddii mar kufal kufsi ah uu ku dhaqaaqo, taas oo ka baxsan dhaqanka Soomaalida iyo weliba shareecada Islaamka. Wuxuuna sheegay in kuwan hadda la tooganayo muddooyinkii dambe ay u doodayeen odayaal qeylinaya, kuwaasoo lacaga soo qaata si loo sii daayo wiilashan kufsaday caruurta yaryar oo caruurta ay kufsadeen midkood uu dhintay. shacabka magaalada Baydhabo ku dhaqan iyo weliba kuwa ku dhaqan guud ahaan gobolka Baay iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyay toogashada lagu fuliyay labadan nin ee kufsaday caruurta yaryar, kuwaasi oo sheegay inay si weyn ay u soo dhaweynayaan tallaabada ay qaaday maxkamadda gobolka Baay laguna toogtay dhalinyaradan kufsatay caruurta yaryar, caruurtaasi midkoodna u geeriyooday kufsiga ay u geysteen. waxaana dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen in tallaabadan ay qaaday maxkamadda gobolka Baay ay tahay tallaabo hore loo qaaday, waxayna ugu baaqday shacabka maxkamadda gobolka Baay kuwa kale u xiran kufsiga in tallaabo laga qaado taasoo waafaqsan shareecada Islaamka. magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa kusoo badanayay kufsiga loo geysanaya caruurta wiilasha ah, kuwaas oo ay geysanayaan kuwa lamid ah kuwa maanta la toogtay. dhammaantiinba muuqaalka sii shargareeya si ay ugu waantoobaan kuwa kufsada caruurta oo kusoo badanaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay.